تاريخ حتى سعيد جامع الشيمبا وحويان تاريخ أنا إنه سومري ديب دمبري إنه سومري سياتر أن ما أختي إن جلد ناميبيا كوي يا موزمبيق سياتر لغوت ما أختي إن إير فورس كسوماردو إن بروندي أي تبري جري ما أختي إن إثيوبيا أو إن تاسوسنا دو سوجرته إن سياسة العالم كان كوجبين ما أختي إن United Nations Security Council كان مخاطر أن أترتمينه كويت دواتن كيرا ويت دواتن كين تان كوفردين ان كو قاستا سيكوريتي كونسل كشركو بين كو قبتنا دي سبب او انسترومنتال كا موقتين باور كان بلو حدا تا بريسنسكي او لا تاريخا ناشونال سيكوريتي امريكان كا وحيابو كا قور بل جوجل كا جلي سولت اس بيريد ان غادن ديسرت سودو 1977 كيو واتلي تاريخ باه نين سوماليا دو هلكن هوست قبيل كو هايستا وريفرنس كوكيسوا او وقتiga annu siyaad bar waxad gashin west point ka gala waxay ka qoreen dagaalkii 1970 is iyo sharaf yaan maalintu dhintay waxa lagu soo qoray abu dawe baan jooga dhaqtar baan aha jariidada khaliij times ka waxa lagu soo qoray siyaad bar I wish in an hello copy taariikhdi aan waxa madaxweynahi abu dawe zaid sheikh sultan zaid bin sultan al nahyan الله يرحمه ايا جاك اوبن جاك سياد بروفيل اوبن جوكن كايسي واحد ودن كايسينيسي وحولي دائرات مان والبو حترا عدا ان محايح ان رقاب دائرات بانكس دائرات دي وحو كبتش او كو قرتي برسلنشال ان محايح ايروبلين كيلسين لأ سومار ايرلام وحيكو كومبرقرير انت ياس عرفات او جاك يساقو قات شرفتا وحالي لاتا status craft sharafti wadanka inuu hayo wuxuu ku bedeshay major maalintii uu geeriyooday taariikhda caalamka kale ay ka sheekeynayaan iyo taariikhda iyo Soomaalidan burburtay waxaaba ay ka sheekeynayaan waa kaafiye kale dheeri dib u eeg ha dictator wal oran kara laakiin dictator wax dhiseebo aha aan qabiilka doctor halkaas su'aal ka weydiiyay doctor geelle waxa sheegtay in wadooyin Mosambik iyo Afrika ma ahayd loogu magacdaray Soomaalida marka laga reebo intan de beenta loo sheegay anaga ku kamid ahay anagu oo kadib dhashay ama xilliga aan joogin maxaa loo waayay meel yar oo loogu magacdaro maartay ninka odayga ah u maleeyay inay jirto meel yar ba jaalisiyad miya jirtay kulliyad iyadana mar magac walba tiray way ba loo waayay dadkii noolaa oo wax soo baray oo haadir ka aha ba maanta madax ka ah dalka intiisa ugu badan wada yar meel yar way ba loo way lagu magacaabo horta waxa weeyaan wadanku uu burburay dandabeetana uu kala baxay siyaad bar u taagna taariikh Soomaaliya Soomaalinimu dibanka halkan ka hadlay lahaa 1977 goorki Britolana waxa uu oran doonaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Ingiriiska muxuu la dagaalamay waxa la xiriir archives Ingiriiska sida Ingiriisku uu يعني او شرفيو ان سيد محمد عبد الله حسن صومالي ومشر احمد قري سدا اي وقتي محارضه قيمه وقو مفرد كلكا امد بوبورتي بان هين ان واحد كغرات ان انو وحن ايغا واحد جشين فرجال ستيتس اندكسكا ودانكا بوربورا افشل ما ميسان كلا سارو انديكيتورز كيد دولتنمدو اني جيرتي واخا كو عدينايا every indicator وحويان و 0 to 10 and mid walba siyaad bar sagaashan yen ka badan bukeenay imma kana 0 ban dawladda ugu fashil badan qolki miisaanka la saaray 2023 waxay ahay number 1 ka Soomaalida iyo corruption qolka objectively adduunku waxyaabaha soo eegaa miisaanka la saaray jir qolka markan aan ka baxno and qabiilaysi iyo maxay ahay iyo fragmentation ee Soomaalina ma ay soo noqoto waxaan hubaa in jidad farabadan iyo meelo farabadan lagu tilmaamay oo Xasan Sheekh ninkii qarinayay muuna ahayn inuu agoonha inuu waqtigii dawladnimada Soomaaliyeed uu bilaash wax ku bartay aniga iyo Xasan Sheekh isku mid baan anigu noo jigjigan qayb mu'azzaz muqarram baan noqon qabiil leeyimay number 7 ku qasco scholarship baan helay iyo niman farabadan oo yahay dawladnimada qiimaha lahayd maantana hadii aan taga xamar ona dhaahdo wax shaqeynaya the minimum salary waxa loo oranayaa isinkaaga u yeed iyo cid ma taamisa ma
كل خا هالكاسة تولد نبي تولد الآن لك جو كل خا نكي وقت يجي جو غي سدي حسن أو خري حسن عينا شيء تولد نمدن مع عن كذا دن وقرناي يشرفت أن أدي سبب أنت غي لنسافيرا أو أن صوماليات هو يدي أدر عيتها أنا الكهل دين أف صوماليكا لكن ده يتوب يكو قرأ أي أن يوم فربضا نكو برت هبين أبسين أن رستورانت أدي سبب كوية لأن قوك شاكي سنين أيا وحلقة شاكينا يه سياد برا إيه دولت نمدي سيوحي ونمون بروفسر راه كوي أو أن قوشام يونفرسيتي وحقاليك سيدا ميسان كأو ساريان وحويان يننقن يعني صوم عليه قولك سياد برا لغا هذا الرهير كون قولان بيري سنين وكافي لديري أن إمكا وحا أورمي وحلايلا هذا أن صوم علي فربدا أو ديبده وحقو براتاي او ادون كسدو اسعود قرانيسا اي نيمان بدن اوردن يرا او سو قعايا تاريخ هلكو كوليا سيال بره وحويان ويمن دونت ان ادام خويراد ان عمرو وحيا ابها ادونك انو جعله وحويان ان قبرغي سيتق سلام وان كبخ عمرو افضل ما سنت دكتور جيل وما سنت دودهنا عسن رخوغا تاريخ كوليا واقعي رنت خنطة تاريخ مارتي بال حنية بال مدوم يبال وعنبا مركاولي قاك اللي حان خنطة الشيك لكن فيك نيوز إيا أي إليس دادك خيلا وحارم لعينا نسينو ها الدنيا يعني داهر سؤال مانكو حيث لو داهر سؤال رهال لها وابو وحي جيني لكن دنيا كاهر مريم هادان يسن كل داراني والله أضيه وانغا الميسي كل جين مقارنسا تاريخه لطابن كرأي وحل طابن كرو الشيكي إن أنا شخصي دهان وحان هيدد كيسو غاري وخيسي أبري أرديد بانها إن meeshaan deganahay guriga aan deganahay anaga dhisanay bis aabahay waalidkeena noo dhisay een laakiin iskoolku wuxuu ahaa free een wadanku wuxuu ahaa amaan een maanta waxa jirta 2024 in laba qabiil ay isku dilayso meel banaann oo cidla ah oo waxba aan oolin shalay in dagaalka dhacay maanta wulis id kale cilinaysan ma jirto ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu soo diramay marka dalka aan ka hadlayno hadda maanta waa kaas wixii uu ka tagay warshado iyo hanti iyo iskoolo iyo wax walba meel gaar iyo qabiil kismin oo ma dhisinay Soomaaligu dhisay dhul Soomaaliyeed buu ka dhisay hadda hadda oranay waa qabiilista dhulkiisa laga arkay bridge iyo beero oo in kasta marba ku celceliyo waxa weeye dhul Soomaaliyeed bay ahayd jaamacadu bilaash bay ahayeen la foori medicine iskoolada meel walba dadku saraakiish waxa la hayeen guriye degay yihiin oo waxta shir kor official dhijiray saraakiish hatta guriyaha waa loo dhisay waxbarashada waxay ahayd free diyaarad baan lahayn sharaf baan lahayn dad joogan ahayn dibadda la sheegay waxa loo aajiray kaliya waxbarasho qofka markuu ka soo noqdayna sidii inuu meel xun ka soo noqday oo kale ayaa loo duceen jiray ilaahay adaa soo celiyo qofkaas ma garanaysa waxaan hadda in jeedka daadsanahay haddi saakli soo dhigay wiil yar oo dhaqtar ahaayo Liibiya ku xirano dacdaradii dhibaatada ka muuqata aad arkayso marka Soomaali horta wax weydee odig geeli waa wax weeye ilaahay khayr ku siyaadeer een inta adigu kula midan deewaba si dabar go'aysaayo waxa bedelaya in dhahayse magaalada anaga guryahayga baa dhulka dadka loo qayb qaybiyay adab darre naga soo dooreen aniga inuu dul saaray yihiin wiilka halka Macaawiye ka hadlay ee wuxuu aaminsanay in wadanka inuu yahay Soomaaliya magaalada maas magaala caasimad tahay anaga markaan tagayna ma abayaashin tagayeen ay xaq u lahayn inay ku noolaadaan ciid intel carbid ahmar loo googlay ee guri degan la yiri soo galo degna ma jirin marka een anigu waxaan leeyahay horta ilaahay siyaad barala oo naxariisto jaladi firdaws allah ka waraabiyo Soomaali abaalkeed way heshay 20 sano waxa ka shaqay koonis oo ah een ee kaliga taliye iyo xukunka kursiga maanalo ka kacay doorasho ma la qabto oo ahayd waxay xaq u leeyihiin laakiin maxaa lagu bedelay wixii wax ku xun baa lagu bedelay waxa maqla jiray kudka guuro qanjo u guur ee dictator xasan kaliya ma xaafadayada ka jooga ah muusa ah axmed madooba ah kulli baa karam xaarad hadda darad meesha ku xilinayay baa kulli waa nin walba marka soomaali waxa ilaahay uga baryay horta mid khayr qabinaa u soo rogo laakiin inta ay reality ka leexanayaan waxa weeye dee amaalkoodii baa u imanay ilaahay subhanahu wa ta'ala qoomasi waxa ay istaahilin waxa ay istaahilaan biheliya oo ku soo celiyay umro ha waa maasintay duniyay waa qodobkaasna weeye maxaa lagu bedeli dooda dhan oo maanta taagan anigu waxaan ku burburiyay adeer maxaa soo kordhay in wiil caawa uu aad isku qarxiyo ama hooyadii halkaas amarayna maxaa soo kordhay dad baa la dilay waxaan haynaa dad meed lagu istaagsanayo lagu kaajiyo umro waxaan ku soo diray عمره حنقول صوت دراي salt is buried in Ogaden وابوغو كسبين حبشي تقارتي 1977 يعني شرفتا إيا مغعا صومال نمدو آي بيرتاي إيا دورتاسي صدوغا ورمايو هل قاسرو صوت قفقي آخرستان آخرسته Thank you very much. Oh, sorry,
داهر سعدال يا حليمة يقدمنا الفاضمة يا حاج ورسام أنا بس أبيرنا واسيسين هنا أنا هرتك أهر مرة داهر يا فا يا حليمة الله ما سنت جرا لما أنا أمضى سومالي أنا ماشى كوتشرتنا لما أنتوا والسلامية السلام الله عليكم جميعا وهل هو ضدا أرتا طوضي وحيكو في عن تاين دا عد لقاها أكو طوضا دا عد لقاها دا عد بان كاهي لكن أغادة بنا نوح عن ليا نيو وحر بقى عن تكو طابان سليا يهيو هدي سياستها يدي لخانتها انت عن روغ أنكو إيه قا عن تكو طابان سليا سيا جلب كي قعن تيدا وصعود جلب كي يقعد عيادي جوك كوين بعضوه عندنا إمارة كو حرمين ما يعدنا نقوم الدين اللي هي لكن وعدنا نقوليا مقرا نيسان سيادر سيادر حمام بحير إدوغاتا هويو أيان تليفون أجنهي أكسام ما ها والله ما يتليفون حليم سيدة انت 2 منت كبدا ما يسي ها ما يانقو وان داهر سعود ما جعلان لاني ورمرو لان فورج اللحوغة ملاي بيسي ونقضي هذا أنا هو حبوب ما هو كدر كربجي ولا يوم مايا بيز ما نقول إيه هاي التليفون هاي قا إن نبي هو أرتب مرحو حلا مرتب وركب حلا قهلا يدل على سبب برتك أي وحور با لو إجا مرحب مسيرة برتك حلا إنه وحبور برتك إنه مسؤول كري إسمه كان وحنا كعبرين هذا كأنه يه مسؤول يداسي وحي أي سري أي وحي مرتي ماشى كلا عي مسؤول يدا كلا أرك أرتب عن ليه وحنا مريا مرحب مسيرة برتك دكتاتر معها تذكر مايا عن ليه هي تعي ينعيب وحبا أقول حي نجهو بيا ها دكتاتر وها دكتاتر كأوها معي هيدا فاشن بيا هيدا دونك أولن قصدا أفريقيا كدي قلت ذا وحواها ونتقم بوها ودونك أبكر لو قلقموها وقضب محمد سياد بروح عيبا مرها ها وانكوش يكرون كولا وسادة حفران كوليك محمد سياد بره هذا كور واجي أنا إذا كير قصلي واجي محمد سياد بره الله نحرسته ودلك كبحي مقال المكسمك كبحي وان ما البابور ينال دنسن يمال لو شغطه يوحي ويدتك وين وضي عذير كيه أي مركة لمن كي إنه قويدنا يقريها سلس كريس تيمو لحدة كسو إستيو مركز وحقا ياغي وحقا ياغي وحقا ياغي مال الله المال آذو أقاوي الله يرميتلو يعني أذيكي بلسلو أولن بزم واسر باي مركة وضي ياسر نعم كيبون الإحرية كتاقين يوهلس معنى سياد برق رضاتك وقال مرة وإنو حمبارك تبل مثلا سيد تي دين تو qofka doonaya eray diinta dhinaciisa waa ku saxsanayay wadadii la isku diinna mihi isku laqanna mihi raal laga ahato kala dimeynuna laakiin khald bay ahayd baan qabaan daahir ahaan tabeetana sidoo taa iska yir fogeynaya oo maxay sidoo baro taa ku riican diidan wixii ka dambeeyayna raba inuu naxlado buu ka hadlo wiiri afweyna ma ahayn islaam afweyna ma ahayn islaam markaas inta ku soo yaacay qaadeen tan waxa qabteen kor u qaadeen kasi oraayni kon kor qada markaas hoos u eegay iyagii qoriyahood markaas yiri idina ummad mihiidin maxay isku tuwid markaa afweyne ma ahayn islaam idina ummad mihiidin waxaan ka wadaa markaa khaladaad kelmad siyaad baxe inaynu ma inaynu qarinaan rabna mase inaan daacad ka aano wixii qaldabayna aan sheegno haddana aynan ka dejin jaranjarada oo mas'uuliyiintiina soo maray oo ku laha dina markay inuu kaagna haayo qalad walaha qabyaalad ma yiqiin 22 kaliya ka fiir 22 kaliya golaha sare ayaa noo cadeynay inuu qabyaalad yiqiin bas qabyaalistu ah ima ay aragno minna dhimaay 22 ka tiri imisa qoyskiisa ahayd imisa maana dahdid maana dahdid maxaad noo dhayn arigu waxaan jeclahay cid uu aniga dar socdaal wa diiday oo ogol yahay dadnimadeeda kadda cadnimadeedo dadan in gan tax gasan iskana halka iyada albaabkan kasoo xidhay qab weeyah waxa ku soo haray waya la sinna oo diin iyo xirad inay dhurikeen iyo dhankeen yaa la sinna isma doori gaal kan diray iyo daarta ki galay muxuu yiri horta dambi kuma hadlayo ma arag dawladda rabtay ka horaysay ay masuq masuq albaabada goostay oo umada qadiyay oo amniga isugu waayay oo qabaailka isu dilay oo wardiilay dhiiggii ku baxay oo harooyino kasa waya ka dambeeyey la ilaah ma waxra barbar dhigaabaan soo maray yaa barbar waxay maanta cadka ahaan wuxuu waa dalkeenna iyo dadkeenna wali waa masuul ninka labada jeer soo naqday dalkiis ilaa maanta wali meeshii yaalo ee dumarkii dhoofinayay ee jigjiga waxa xurriyadna uma baahna ee hadii la ku rooyay xayn diir hadana aadno ninka inay qirku u sujuudaya ee adontii meeshii shiftay baqbaqtida mid madoobay u sujuuday madiin buu xeeri isagoo umad islaama hadii la ku rooyay gaaminay
يان بربر دقنا مركي اسكول الذي فريقة اها جامعة ذي فريقة عافمات كيف فريقة عيدا كاني هدير الغيماء ايا شرفترها حدوديها اينو الى شاني اني نولكي اني قورصونا ما انتر الجزيرة ذا وليب اللي يبني هير الجزيرة ذي اللي يبني طالة مرأي يان بربر دقنا يينو بربر دقنا maxaynuna hayman shalay iyo maanta markaynu gun iyo gobaynu maxamed siyaad barriyo waxa ka dambeeyayna waa gob iyo gun qabyaaladiiste dadka yaqaana dhaqan leh sharaf leh soomaali ah inta qabyaaladu ku leeyahay yaqaana dal iyo dhiqisti iyo masuuliyadiisa la yaqaano geesi ho ilaahay baraa been la sheegay nin qofka soomaaliyeedna qabyaaladu kaba tigi maysa kaba bixi maysa qaybta uu qabyaaladu ku lahaa waxay ahayd qaybti qofka sharaf leh uu ku lahaa soomaaliga waxaan maanta aan aragno oo kale dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo dhaqaale minna isir fiyoobay ma inaan xidhiidh ilaahay baro tuuga jawaab markaan wax asmar bar dhigayno markii furuq la arko waraabow dhuq noqoy banu halkaasna ku soo koobaya hadalkayga yaan sii badin ala samatahay arinta haaji warsame isay ku taa arinta isay gabadha arki weysan tihiin mise Halima Halima midnimo Halima yana ilaaw ima jada Halima yana ilaaw ya sahi in badan baad rashay please Halima ku Halima in badan sa hadii chuk wala maqla ha hada saddex gabadha ka hor marne haaji warsame wa Halima goodbye allah kid noqday shay Halima hadayna maqlaynin wax yar baan ku soconayaa inkastoo aan hadlay wa midnimo waxyar baan rabaa ma ku dheeraanayo okay miya ha Halima walaashayna way iga dambeyn doontaa insha Allah en waxaan rabaa maanta iyo shalay horta waxaan rabaa inaan u kala fasiro ciyaalkii kacaanka ubixii kacaanka iyo dawladdi kacaanka ina idin kala ubixii kacaanka ana ku ardada horta farxiye ma nool ma nool aanaba ku jeegay Cumar oo mahis islaannimada lagu caaynay waa qabaaye proud baan ku ahay I have got a lot to show for my age marka anna ubixii kacaanka ardada iskuulka anaa ku jiri jiray madaxweyne jaale maxamed siyaad bare anaa u heesay ardaybaanahayo ubixii wadankaanahaye baan ku heesi jirnay anan dawladnimada iyo waxna la bari jiray patriotismka iyo dalkeena inaan jeclaano arda aan ciyaalkii kacaankana waa ciyaalka orphaniska ah ee la soo tuuray carruur bay iska dhali jireen inama ku ingiri jireen carruurta la soo tuuray dal aruuriyo ama carruurta aabahood iyo hooyadood dhintaan ee orphans baa waxa la geeyay xero ku taala kasoo horjeedka jaamacadda waxbarashada kulliyadda waxbarashada la foole baa guryo u ahaa oo ugu yaaleen doomam ugu yaaleen iskuul ugu yaalay ceelal ugu yaaleen oo cunto loogu karin carruurtaas ayaalka kacaanka kuwaas la dhahaa waxa jiri jiray meel carab yani saanu fahanno waa carruurta maanta loo yaqaan ha kuwa hadda koolada ku dhuuqa ee marba nin intuu lacag ku soo qaato lacagtii intuu laqo jidadka dhooban ee xamar ku soo arkay ee shilinka ku weydiista ee iska dayacsan oo koolada dhuuqaya baa meel lagu jiray carruur jidka daadsan maysan jiri jirin carruurtaas ciyaalka kacaanka la dhis aniga jaamacadda la foole kulliyadda waxbarashada hoygii waxbarashada xaruntii aqoonta haboonay la foolay baa la dhis anaa ku soo koray oo iskuul ku soo dhigtay oo guryaha professorada afriiga aad deganaa ma fahmaysaa oo guryaha yurubta hadda jooga waxba aan u qorin oo quruxda aad yaabaysid baan degan oo keen ku taalo oo sagaara joogto oo deera joogto oo derbi u xiran yahay oo waardiyo jooga guryaha shaqaalahan ay jiraan ardada doomamkoodina ay jiraan ee laababkii cilmi baarista wax lagu baari jirayna ay jiraan masaajid weyn ku yaalo oo lagu muxaadarada aan ka dhagaysan jiri jireen baa jirtay meel waxaa jirtay oo la fool ku dhaganaydo carbiska la oran jiray gabdhihii ee istaagi jiray jubba iyo curubo ee adabta darnaa inta la soo guro timaha laga xiiro baa gabdhaha meesha lagu xarayn jiro carbis loo sameeyay dowlad baan ahayn iskuul baan dhiganaynay nabad baan ahayn oo aniga wixii madaxa kursi ku fariista waxba igama gelin laakiin qofka aan ciyaalka kacaanka iyo ubaxa kacaanka iyo dowladda kacaanka aanan kala saari karin wuxuu ka yiraahdaba dowladda siyaad baree kacaankii ma jiro iyo towradii toosneed ee anaga aan kusoo kornay aniga qofkii madaxweynaha waxba igama jirin kii wasiira waxba igama jirin iskuul baan dhiganayay wax walbaan haystay ardada jaamacadda aniga dugsiga sare beeraha dhiganayay ardada department of agriculture bangalaaska professor caalim oo most mathematician of somali aba xisaabtay soo baray ma garanaysaa marka human anatomy
محل هبلانت باثولوجي بندقين شري أنا جو محيه طول دكتور جسنا بيرها دكتور عرضة الشام عبد أن مركان فصحى يجا أن لقلي شري وقلا دقين شري عنا يدي ما فهم إيسا دولة بقى صار مركو وحر وا إنا أكل فصيرو مركك عنك سير سوق لها عروتك عنك يروح كعنك لا بيكلي دولتك عنك وادوني أو نصو وأنت أصلا سيبه ما تيجي شلي بانك كلي شلي ساسان هين ساحتة إدين شو شيء جوبرني ملا يو بنان كان فريق كومرايو أو أن وحبرنايو أو أن قبلي يعني بانكو جوجي شلي ما أنتنا تانكو جوجوان أوجي سقال سقاشني كودينا تقال تقبط ماشي يقول علي أنا وأنا أنا كل يدي لا وحبر شذا لا فول دجن ب بكت وحن كم قلينا حمر كان عيسى مدافع إذا كان عيسى دقال كان عاي تذكي وسوق جوري قحي ونقص وقحي ولا فول كام عدي ونلاقو جريه نيبا نلاقو قبصة وأنا قد دونا سيسد دجنين بعد اللي جري دولة مجرتي كبحة أنا قا إحنا يسود دجنين قريه صنع أجريه إنك عرنا مرك ما فهم إذا مرك ساسا عضي حدير تانا صدن يلا بسنا سؤاشة أمويدين يا وحي تهي for 34 years 33 years محاد قبطي محاد حقوق ليضحي محاد ضدتهي محاد أرئن world stage كحقيبات كتاقنتهي what have you achieved وحي ديترين what have you done today to make yourself proud what have you done today to make us Somali proud nothing وحدا داهر سعد الوشيغاي ان وسجوديا مدحويني دما امده الصوماليه لو غانك لوغ دغاي الصومالي يو قبكيدي انو او ريبريزنت كريو حتى ديمانيسنا دريركا وا لسك دواي ميسي وسجوديا بانو جينا مدحوينه كبها مساجد كلا غليا بانو جينا او انا كلا غرانيني ميشو جوغي ميشي كلا مدحوينه ديارات سارن ان كسو دغاينين بانو جينا waxaan u jeednaa dad oo maanta toole markay oo qof kale oo aan reer banaadir ahayn qabsado dhahaaya filada ka soo bax ee hebel reer hebel ba tahay oo asagoo ugu awood xun buu yiri wiil haday halkan joog ugu awood daran oo ugu qiimo daran madaxweynaha dalka waaya oo cid looga baqayaysan jirin boys walaalay marka intaas reer hebel asku qabsanayno oo dawladdiiba aan hore u soconayni oo in aad arkayna hebla in hebel ay tahay sidee baan hore ugu mareyna shalay saase iskoolka waxaan ku tageynay ee adab iyo asluub iyo nabad iskoolka diganay waxaan xitaa nala siin jiray ana buugaagta iskoolka wada free bay ahaayeen buugaagta only exercise book waxaan ku tageynay iyo aad igu marka aniga qabsadaa aniga waxaan rabaa xeer hoosaad inaan ku qabsado waxaan sameeyayna rabnaa inaan wada xaltaba xasnabaanada qaar ku la qabtaaniyo yaaro wax meel maxaa tir deero qorux ay waa raaxaysaa kuwan kaleena waxaan ka waran aniga cidda aadii maleeyay sanamee cidda isku dagaalaysaa taayfoon waa waxay leeyeen marka deenin waa waxay leeyeen maquraan waa waxay leeyeen ma soo gaarin wax loo sheekeyay bay qabaan aniga qofkii goob jooga ahaa ka dagayso kuwan hadda hadlaya waa dhalinyaro haday wax lagu caynayo waa maqlaysa islaam baa tahay meey ka dhamaaday oo kumay ay haday dhamaadeen oo kumay ugu fiicneed caruur xildhibaane waa soo dhaafay doorka waxa sheegay adeey weynanteeda sheegay Cumar oo ay kaadiyay ha may jirto lahayn ay kumay igintu fiicneed caruur fiican baan ku dhalay educated ah oo wax bartay oo aan dalkii markaan ka soo baxayna anoo educated ah qurbaha iguma kuma aanan dareemin inaan aan wax aan ahay aan bilow aan ahay kuma aanan meeshaan imid baan hore uga sii socday wax ku qabsaday oo aan maxay ahay tole local authorities ka aan caruurta ee dayacday oo guriyaha kansalada degan dadka guriyaha siyaanahay oo aan maxay ahay tole garanaya meeshii caruurta ku kareen caruurteedina aan korsaday marka cimri ilaahay isiiyay wadankaygina nabad iyo barwaaqo aan ku bartay halkana aan ku joogo baan leeyahay marka i kaadiya wax yar is aan dhameeyo aan ka soo imaado maya wax yar waa soo dhigayaa de ana mahadsanidiin oranaya iyadoo liga dhexgelin ma fahmisa marka walaalayaal shalay taasbaan maanta aan ku joogno waad u jeedaan Soomaaliyo dhanba foodays haysta reeraba foodaha is haysta oo kursigiis ku haysta kursiga waa hal dalka laakiin waa weyn yahay khayraadku waa badan yahay dad intaan noqotaan duuban ilaan dadku ma wada hoggaamiye ma wada noqon karaan dal la hoggaamiyaa loo baahan yahay anagoo dhan hadaan hoggaamiye noqon yaa loo hagaajinayaa qaarna waa inay hoggaamiyaan qaarna waa inay follow gareeyaan
قبيلة إذا مدحوين معها ولغونا منقنين حتى ندن يحالات كمليين صومالين مدعنا قبضن أو نتاقضة أو محيطو لدلك هداها جاتشين إنسان يهدي أسكولين إنسان با ساس بان إدين داوانينا لكن رونتا بان مرول بشيغين حتى لمانا إنو رونتا شيغينا واد شيخت واي واد شيخت مركة تاس أغادة واحا يقصوا يا عيانا دي واللانقاوي لانقام نمدينة قوارورة بالليل هيا هيا نغدا لاندرنا واربات wa mahadsantahay wa wa hadda wa dad waaweyn baan la jooga dad aan aqliyeyn aqliga hadda ka hadalo wa mahadsantahay xildhibaan farxiya xaliima haddii san joogin waan joogaa geel amar soo taagtay ha okay kadibna faadumi iyo awa ka salkaanka wada may may wamtihiin dad aad qurux badan oo maquli waxaan jecelan lahaa si markiisnaal oo aqli aan dhinac kararneen oo markino halo fiisho in dhaqan lagu fiiri inayno hadda waa qaran dumay oo burburay oo qof walba ugu leeyahay uu leeyahay wixii la soo maray iyo dalka wixii soo qabtay kale insha Allah recording waa laga sameyn doonaa mar ay ahaato documentation aad u qurux badan baa laga diyaarin doonaa mar ay ahaato Janiska la raadinaya marka dalka wixii soo ahaan jiray qiimihiisa qofka marka maanta shalay hadaan shalay oo kiyaali qarnimo ku eego shalaya hada quruxdeed qof walba ka sheekeena diyaarada duula ciidan dhisan calan midaysan lacag midaysan xaliimay waxa lagu wada bilaabay maya maya hada shalay waa shalay ha maya shalay ku shalay shalay calan ciidan midaysan shacab midaysan wax waa iska jireen amna line waxyaabo waa iska dhacday jiray siyaasada lagu muran jiray kursigaas xogaa qof walba hamiya kaga jiray no question about it ene dalku ene laakiin maanta 34 years of years later dalka ma ka fiican yahay ma ka hormaray ma ka qurux badan yahay caalamiga yahay lacag ma diyaarad ma warshada ma dhalinyar mideysan ma leeyahay quruxdi iyo degdegtiga dunida ma ku leeyahay sharafti ma leeyahay come on marka hadii shalay iyo maanta isku mid jawaabin karo marka shalay kulli dadka shalay anigu waan joogaa shalayna waa joogay oo dowladdi wax yar ka soo gaaray oo markan oo middle school iyo markii la high school intii soo hore labada sano hore ee high schoolka maanta waa joognaa alxamdulillaah ane de wixii dalka ka dhaco dhan ama aan degdeg ku maqalno ama aan dhex taagnaano inta buu aad taagneen marka waxaan dheela anigu shalay tana waxa ah qaran maanta dalka waxa ka dhisan client society bisa ka dhisan intaas bila dhig kara shal qaran ahayd isku duuban calan leh diyaarad leh ciidan leh dal buu ahaa dal la dhaho Soomaali u ahaa marka maanta dalkii Soomaali la dhigi jiray aron si aniga kulli walaalkayo waxa u jeeda dal loo maanta dal burburay calamo badan wada marka ciidamo badan oo hubota qabiilo hubota argagixisato hubota I mean hubkiya everywhere qabiilka Soomaaliland hub Puntland hub Galmudug hub you know Hirshabelle hub Xasan markana Jubbaland waxa arkay Saxmad hub marka hubkiyo dalka ku batay iyo waxaan arkayaa dhimashadii ku badatay iyo waxaan arkayaa qarnimadii iyo baabaado meesha ka baxday waxaan arkayaa oo ii muuqda in Soomaaliya meeshii la rabay ee aad iyo aad ugu boqolkiiba 99% wax haddii koradeena 1% oo ah inuu nool baxafadiisa xogaa xarxarti 1% oo jeeda nool baxafadiisa xogaa iska dhisan kara xogaa nool baxafadi qabiilki loo baahi qabay iyo madaxweynihii ee nool burbino maalin soo taabo mar i taabsi waa loo soo taabanoya hadda waa iska dareemda intii markino dagaalkii kicisay oo burburshay dalka already dad badan ba madaxnimadii soo laabtay wadii dad u dhimanta marka chance aan dheela way kaftan intaas marka dad ba soo taabtay waxay ka heleen baa ka heleen laakiin dadka weli aan madaxnimada soo taaban madaxweynaha noqon oo chance aan wax ku soo kordhan kan la arkay marka waxaan dheela dalkan shalay maanta isku mid ma aha shalay dalbu aha qurux badan qaran dhisan laakiin maanta waxa waaye mashaallah xaaladiisa marka ilaahay hadda jiyaan dheela waa u duceynina marka aanu adar geeli iyo daahir iyo walaalkay daahir iyo
حسن إيه كل جود عنا تي لما أنت ود أنت شيء أنا كره حسن راسيت مركا راس أول أكل سي السلام عليكم وما صنت حليبان حليم أو سويت يدنا دبي غادي كسر كاردي كاري تدخل ويسو كاردي دكتور قال ما حس واحد عمر وقال أنك هو مرة بكس ولي سنة هذا الكيس هو كويك أوكي مي هذا كم هو دارانا يا فاطمة كم هو دارانا يا ما يوان مريد ما دام مرة رح أبدأ كم هو دارانا يا فاطمة لو كنا كربان صوص على ها بوكا بوكا نو بوكا لغا قرى يعني تا ان بوكا لغا قرى salt is buried in Ogaden desert وهي لا تطبع كو حبشو قريبا جري وصفي عنو قري وثيسة سوان بادي دونتو ان وحن كدر ايي ان فاضو ما يقر عليها وحن كدر ايي ان بارها قلقي كادي سفر حيا ان دكتر محمود عبد النور او ريسيرش كي اغريكالجر كا حاجة ورسمية وقرن ايا وان مرن ايا بدوان قلدن تاي مرايكان كا ان ريسيرش بوي سومالي لحي اغريكالجر كا ريسيرش كاس وحيابها وصو صارو ودما فرب بدن با قيب خقات قول كان نصيب وحانو هلاي ان انو دوني ان انكو سوع عزنو ان دكتر محمود عبد النور ومرن وزير قاها بريها وزير قيقينها بارها جامع عدي ان بارهانا قاها تكدوه قاها ان وحا وحوي فيغتك ان حاي حاي دوكومنتيس فرا بادن بو يسوتري انتو ديمن الله ونحرست امريكا كو قودنت دوا قولكا غولها واوين اي كاداي سوماليا وحا كميدا ريسيرش سنتر كاسو اد مهمو قولكا مارينا وان كشيقيت وان حدي علينا فاطمه اي غار الله كوسو ما هي جيله وا ما حدسنت هي هادلكاغ هورنا وا وا دغيسنيه خوغاد ان لا سوداي ددكو وحيابي اي كهادليين ان هورتا حقيقه marka laga hadlo ان dowladdaas dowladeena hore ee madaxweyne Allah uu naxariisto siyaad bare iyo maanta horta Soomaaliya ay hadayna indhaha iska qarinayn wax la isbarbar dhigi karo absolutely su'aasha laftarkeeda ama khaldan dhalinyarada hadda farxiyaan dhigaysanayay dadkii yani markaas wax barashada ku jiray arkay dowladu say ahayd macankeedi dhadhamiyay nolosha meel fiican ay u mareysa waa fahmi kara doodooda runtii siyaasiyintii iyo umadii wadankan isaga dambeysana faadum adiga ma soo gaarin ma anigu ma nooleyn waxa la yiri ciyaal orphan waxa laga sheekeynay laakiin actual anigu ciyaalkii antika aankaan ahay laakiin xaqiiqda kama gabado een adeeraday iyo awyaashi waa ragii gacan kaan koriimi oo ma aragtay jimhadaha een bilaabay laakiin de waxbaynu akhrinay inkastoo aanan soo gaarin wixii jiray waxaan akhrinay waxaan baranay wixii inta ka dambeeyaan waaqaca Soomaaliga ee runtii de ku dhex jirnay la soconay marka Soomaaliya meeshii gaartay iyo adeergelana aad u maaragtay u dul istaagayay taariikh ay qorto adduunka wax ka qoray dadkii marka xataa maamulka ku jiray oo marar badan de kala duwan oo la wareystay oo markay ka hadlayaan waxa ku muuqanaysa meel sare inaynu gaarnay dowladnimada marka dadka aadka runtii waqtigaas de soo arkay oo anigu hadda markay aad iyo aad kaliya positivity ay dowladaas lahayd ay ka hadlaan lama yaabo oo ma jecel inaan ku dhalilo sababtu waxay tahay demxaa bedelay maxaynu maanta haysanaa dadkii halkan soo fuulay waxa la weydiinayay maxaa bedelay siyaad barwaara la dagaalamay ragii ugu horeeyay dagaalka qoriga qaataa ka shalay oo yiri I wish inaan ogaan lahayn another way oo Soomaalida lagu badbaadin karo dadku waxay rabeen waxay ahayd xaliima say taabanaysa kursigaas aan nin walba u jeeday marka in qaab kale lala yimaado bay ku fiicnaan lahayd laakiin meesheenu qaadnay iyo wadadeenu qaadnay maxaa laga dheef waxaynu ka dheefnay burcad badeed waxaynu ka dheefnay Al-Shabaab waxaynu ka dheefnay tahriib waxaynu ka dheefnay qabyaalad waxaynu ka dheefnay burbur waxaynu ka dheefnay adduunka aan saaxadiisa ka baxnay shalay baan u dabaaldegaynay UN inaan ku noqono after 50 something years marka adduunkii oo dhan in adduunkeena maanta kuwii aan shalay la dagaalamayno jabinay dagaalada ku jabinay ay maanta rabaan inay u keen qaataan ba mareena the lowest yani meel uu gaaro qaran iyo nation meesha ugu xumeyd baynu gaar marka dadka laga yaabo adeeradood inay dhahaan siyaad baraan la dagaalano saan weeyo wadan war fiiri maxay keenan adeeradeen ragii kursiga isaga dambeeyay maxay keenan
maxay wadankan u soo kordhiyeen maanta hal wax oo lagu faani karo deedinka wada shaqsheegay ma jirto ba at the same time waxaan rabnaa dadkii taariikhiyanka ah oo markaa joogay anigu waxaan baqabaa dooda ah siyaad bare muxuu khalday iyo muxuu ku xumaa iyo waxaas waxa iimaan kartaa wax kale oo fiican oo intuu fiicnaayo qabtay wax kale oo fiican oo la barbar dhigi karo maalinteen helno hatimaad to be honest with you yaani waxaan aaminsanahay khaladaad inuu galay wax badan ay ka qaldameen markii dambe waliba barbar ku soo dhawaa laakiin maxaan maanta barbar dhignaa siyaad bare wax noo qabtay nothing we are nothing marka aan iska deyno laba la kaca aan iska deyno yaani maxaan ku dhahay indhahan aan soo xajaysanayno maanta waxaan u baahanahay dowladnimo yani nidaamka sidii aan rabnay ma ahayn dimuqraadi ma ahayn yani serviceka dictatorka marar badan laga hadlay dee ragga dowladda iyo qaranimeeshu waa ku jiraan adeergeel la jooga yani dictatorship services dowladnimo iyo waxqabasho kuma xirna wadamo badan oo dictator haystaa maanta dhanka serviceska iyo dowladnimada hormaray halkaas aynu kaga jirnay of course wadanku magaalooyin kooban caasimada iyo hargeysa iyo meelo lamid ah ku koobnaa anigu deegaanada gaariwaaga loo bixiyay baan kasoo jeeda maanta jaamacado badan iyo dhanka markaa ka fiirisid but again marka qofku uu yimaado xamar soomaaliga ahi services dhammaystiran oo adduunka uu kula tartami karo oo uu kula kaga horeeyo kuwo badan oo geeska afrika maanta ku yaalay afrika buu haysta maanta maxaa haysataa maanta waxaynu haysanaa madax bullet proof iskuwaardiyeenis fila soomaaliya geesaheeda kumanaan IDPs ay joogaan hooyooyinkana lagu kufta what are you talking about marka su'aashan waa ila khaldan tahay soomaalidu ha isku xishooto weliba ciyaaladii ay dhaleen anti kacaanka ragi ah anagu aan ku jiro aan isku xishoono maalintan soo helno wax aanu siyaad bare ku jaalanji garayno maalintaasa sideenaba wareynoo furan cumaro waa ka baxay tabta weeye faadumoy waa saas weye su'aashaas wax la barbar dhigi kara ma jiro lakiin way iska timi mawduuc kale oo bilaa baanu kaga cararaynay oo la barbar dhigayo shabaab dadba waxay lahan kacaanka iyo shabaabka kacaanka meeshan waanu soo celinay meel khataran kasoo celinay sbacekan marka anigu kalfadhiga hore waa dhammaystiray midnimoy dig iyo xaaji warsaxaajigaudhiman xasanashan waan soo laabtay iyo xikam iyo raggaasi siiya marka waakaas halkaa ka wada bismillaahi raxmaani raxiim waad isalaamayaa dhammaantiin cumar iyo midnimo iyo si special ah waxaan u salaamayaa doctor geelle dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat taariikhda ugu fiican waxa weeye taa wax ka baratid taasa ugu fiican taariikhda taariikhda waa macalinka ugu xun ee dadka bani aadanka soo mara qofka inuu realityga ay wax barto waa most expensive thing marka haddii aan usoo laabto mawduucan ka hadlayno anoo ixtiraamayo dadkii hore u hadlay marka dowlad wanaagga laga hadlayo marka laga hadlayo ummad halyeegooda ee waxyaaba lagu ammaano ayaa jira haddii aynu ka hadlayno rajiimkii uu madaxda u ahaa allahu naxariisto maxamed siyaad barre maxaa lagu ammaanayaa wey su-aasha meesha taalla maxaa lagu ammaanayaa maxaa good governance maa lagu ammaanayaa ma oday free election qabtuu ahaa maxaa lagu ammaanayaa looga daysan karaa muxuu ahaa rule of law nin yaqaana muu ahaa ama waddankii ku dhaqaya nin quwaddii dowladda qeybiyey oo separation of power sameybiyaa maxaa lagu ammaanay ma nin xuquuqdii shacabka ilaashay muu ahaa asaga iyo rejiimkiisii maxaa lagu ammaanay maxaa lagu ammaanayaa dowladda la xisaabtami karo may ahayd dowlad transparency leh may ahayd doctor geelle waa dhegeysanaya hadaayi wuxuu soo qaatay nin ummad hero u ah maamuli jiray 2 million iyo bar qof oo la yiraahdo the founding father of singapore Lee Kuan Yew ayuu soo qaatay oo 90 jir ku dhintay Lee Kuan Yew markaad soo qaadanaysid legasigii uu ka tegay ayaad yacni ku faanaysaa hoggaankii uu hoggaanka u hayay allahu naxariisto maxamed siyaad barre ma singapore buu nooga tegay maxaa lagu ammaanayaa hantidii waddanka world bank iyo IMF ay soo qaaday ma ummadda wax lagu baray mise 21 sano ayaa xukunka waddanka lagu haystay dowladdii maxamed siyaad maxaa lagu ammaanayaa maxaa lagu ammaanayaayo soomaali weyntii barnaamijkii noo ahayd ayuu soo celiyey miyaa lagu ammaanayaa kenya iyo etoobiya waddankii ma laga soo celiyey maxaa lagu ammaanayaa waddanka waa la kala googooyey jabhadaha waddankii kala googoostay dad badan baa ku lacmaday civil warkii maxaa lagu ammaanayaa ma al-shabaab baa lagu ammaanaya inay xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo yimaadaan iyo kuwo kale
ميال وأمان إن ودنكي أمديك قحان